shalay saacaddu markay ahayd 10:00 barqanimo ayaa waxaa la soo qabtay nin lagu magacaabo deeqo aad arkaysaan deeq la yiraahdo magaciisa ninnimo uu ku sheegto laakiin magaciisa dhabtaa la yiraahdo deeqo cabdulaahi aadan oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay dumar badanna xiriir la yeelatay sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta ku soo dhigno deeq oo magaciisu deeqan yahay baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa waxaa noo cadday ciidanka booliiska haween baa ku jira baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa markii baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay aniga hadda af jooga lama adeega iyada baa joogtaa eedeynta laygu soo eedeeyey waa hdhe dumar baana qofka waxaan u watay dukaan baa leeyahay dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan meel gondare ah qofna kuma dilaalo qofna wax kuma yeelo gabadhaan gabar cunug iyo iyadoo nafteeda halligaysa baan gurigayga keenaanu